السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونعكسن رمانا قيارة ملك السواد جوكتان يوسي والبعض نام غليسان وحد كسو رباتان برامشكا دعدو ينكا الدنيا دا يومانتا ورباتان ستي اي مقالة دا مقدشو قضبا دا برامشكا ندن كوكسو قد من دون هديو ويبهر عليك النقضة وحا كمد نقنا ياهو دقي سدون تان ساحب يال محابيس حبسي قد حي حمر كجرتا ايا لغو وضا ان لو قرو عيدان كور عفيس مدحويني اياد برامشكا كل دقي سدون تان وارن كوكو سو قدبين دونا قضبادة برامشكا ان كوكو سو قدبين دونا كمين نقون ايا قضبادين اكلاو حاقيبكا نقون ايا حل لمانا دا قولها شعبكا ايا ماانتا كدو ذي قضبادة هبينكا اما باقونداد هبينكا اي بارمانكا فدرالكا سومار اياد برامشكا كل دقي سدون تان شير لوغها الله يوهن ديس شرعياتكا korontada muqdisho ayu ka furmay barnaamijka yareen kugu hayna qaramada midoobay waxa ay ku baaqday in la taageero qaxootiga iyo barakacayaasha ku sugan Soomaaliya arrimaha dibadda aad ku maqli doontaana waxa ka mid noqonaya India ayaa sidoo kale wacad ku martay awood military oo xadkeeda ay ku difaacaneyso qodobada kale aad dhageysan doontaan hadii eebaha uu idmo aad barnaamijka ku dhageysan doontaan waxa ka mid noqonaya Donald Trump waa madaxweynaha Mareykanka iyo shabakada Twitterka oo markale fooda isdareeyay barnaamijka ku dhageysan doontaan WHO hay'adda caafimaadka adduunkana waxa ay ka digtay faafitaanka xayiraadaha cudurka COVID-19 barnaamijka yareen kugu heena saaxiibayaal oo aad ku dhageysan doontaan sidoo kale dhacdooyinka waxaad ku maqli doontaan waan barnaamijka idan kugu soo gudbin doona bukaanada reer Brazil oo markaasii tiradooda ay zaaid noqotay kadib cudurka COVID-19 oo halkaasii ku sii baahay xilli dunida uu ka sii dabar go'ayo wadarta guud ee dhimashada dalkaasi Pakistan ee cudurka COVID-19 uu saameeyayna waxay cagaagaynaysaa 3,382 kadib markii la diiban geliyay 153 ruux oo ay dhibaato ka gaartay cudurkaasi barnaamijka qodobadaasi wuxuu nagu soo kordhayaa bir dhageysan doontaan inta hawada uu ku jiro kalaan nahay door wanaagsan meel ka soo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqleysaan hore barnaamijka hayaan markaas uu guda gelinay qodobada hore aad deegaysateen waan idin soo baahin doonaa inaan ku bilaabno gudaha Soomaaliya maxabiis xabsiga dhexe ee xamar ku jirta ayaa lagu wadaa ciidan xafiis madaxweyne maxabiisan ku jirtay xabsiga dhexe ee xamar ayaa xarunta tiyaatarka qaranka ku soo bandhigay dhoolatus gaaban oo ku saabsan tumisa muusiga bambeyda kaasi oo markaasi lagu tababaray inta ay ku gudujireen gudaha xabsiga dhexe ee xamar sidoo kale waxaa jira warar hoose oo sheegaya in madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo sii daanay ama uu ku sii daanayo dhalinyaradan afis madaxweyne taasi oo gudaha xabsiga lagu baray tumista muusiga kooxda bambeyda waxana sidoo kale suurowda in ay qayb ka noqdaan ciidanka asluubta iyo bambeyda dalka dunida iyo maanta dhacdooyinka ayad maqleysaan xilibanada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku leh xarunta kumeelgaarka ah ee Villa Hargeysa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulanka ayaa lagu wadaa in uu furmo saacadaha soo aadan waxana shir gudoomin doona sida lagu soo waramayo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kaas oo dhabaan markaasi ka soo laabtay shir uu uga qayb galay dalkaasi Djibouti xilibanada ayaa kulankooda waxa ay uga doodi doonaan xeerka qoondada habeenka oo kamid ah 4 xeer ee gudiga wada jirka ah loo xil saaray inay markaasi soo diyaariyaan waxa dooda diirada lagu saari doonaa in 30% ay helaan habeenka oo ah qoondada ay ku leeyihiin dawladda federaalka ah ee Soomaaliya kulankan oo ah kalfadhigii 7 ama wafadhigii 7 ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee ugu dambeeyay muddo xileedka baarlamaanka 10aad ee dalka ayaa waxaa la filayaa in xilibarada ka soo qayb galay ay ka doodi doonaan qoondada dumarka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya barnaamijka dunida iyo dhacdooyinka ayaad maqleysaan warbaahinta City ee magaalada caasimadda ee Muqdisho hadii aynu markan eegno taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa magacaabay taliyaal iyo sidoo kale ku xigeeno wareegto kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu magacaabay taliyasha iyo ku xigeenada ururka guutada 15aad ee qaybta 22aad iyo taliyaha ku xigeenka guutada koow taliyaha ku xigeenka guutada 15aad ayaa loo magacaabay Gaashaanle Cabdi Samed Muuse Yusuf halka
gaashaanle Cusmaan Cali Haashi loo magacaabay taliyaha ururka 71aad guutada 15aad qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle Ahmed Dabayl Abdulle ayaa loo dhiibay ururka 72aad guutada 15aad ee qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka. Dhambe Siyaad Cabdi Ahmed Abtidon ayaa loo magacaabay taliye ku xigeenka ururka 72aad guutada 15aad ee qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka. Dhambe Fadxi Siyaad Muxudiin Ahmed ayaa loo magacaabay ururka 38aad ee taliska guud loona soo markaasi bedelay qaybta 22aad, waxaana markaasi loo magacaabay 78aad waaniraadi ururka 78aad guutada 15aad ee qaybta 22aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle Maxamed Nuur Cabdi Cawaale ayaa loo soo bedelay markaasi Turkisom ayaa isagana loo magacaabay taliye ku xigeenka ururka 72aad guutada 15aad ee qaybta 22aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abdulle waa Cali Abdulle Hiraabe ayaa isna loo magacaabay taliye ku xigeenka ururka 78aad guutada 15aad qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka dhacdooyinka dunida iyo maanta warbaahinta City ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaybihii dhexe ee barnaamijkan waynu ku sii saqaynaa shir looga hadlayo hindisa sharciyeedka korontada ayaa Muqdisho laga furay. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Marwo Fuuziye Maxamed Sheekh oo ay welinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cusmaan Libaax Ibraahim iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa maanta Muqdisho waxa ay ka fureen markaas shir wada tashi ah oo looga doodayo hindisa sharciyeedka korontada dalka. Shirkan ayaa waxa ay ka qaybgalaya maamul goboleedyada mas-uuliyiin ka socda oo iyagu qayb ka ah wasaaradaha maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa korontada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee gudaha dalka ka shaqeynaya. Shirka ayaa lagu wadaa in uu socdo muddo 2 bisha. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fuuziye Maxamed Sheekh oo shirka furtay ayaa ka hadashay muhiimadda uu leeyahay hindisa sharciyeedkan iyo sidoo kale maadaama uu waa ay sheegtay in muhiimad gaar ah uu u leeyahay dalka iyo shabakadaha sidoo kale korontada ka shaqeeya ee gudaha dalka ka dhisan. Gorrow dibadda ayaan eegi doonaa qaramada midoobay waxa ay ku baaqday in la taageero qaxootiga iyo barakacayaasha ku sugan gudaha dalka, iyadoo maanta loo dabaaldegayo maalinta qaxootiga adduunka. Waxa ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan uu ku baaqay in la ilaaliyo guulihii laga gaaray guud ahaan dhibaatooyinka haysay qaxootiga ku sugan gudaha dalka. Qoraal uu James Swan soo dhigay boggiisa islamarkaana uu kaga hadlayay maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxa uu ku xusay in caalamka laga xusayo guud ahaan qaramada midoobayna ay qirsan tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu horumarinayo xaaladda dalka barakacayaasha xilli uu dalka markaasi marayo ambaba uu halakeeyay cudurkan safmarka ah ee dunida dhan sii aafeeyey ee COVID-19. Dhinaca kalena wakiilka hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan hay-adda qaxootiga ee UNHCR u jooga Soomaaliya ninka lagu magacaabo John Sefiote ayaa waxa uu sheegay in maalinta qaxootiga adduunka ee sanadka ay ku soo beegantay ay tahay waqti khatar saddex khatarood ay Soomaaliya ka jiraan. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan hay-addan UNHCR iyo qaxootiga ku sugan gudaha dalka waxa ay ka qabatay. Waxa uu sidoo kale sheegay inay gudaha Soomaaliya ku sugan yihiin in ka badan 300,000 oo qaxooti ah iyo kuwa magangelyadoon ah, kuwaasi oo badankooda ka soo jeeda dalalka Yurub iyo sidoo kale Yemen iyo sidoo kale iyo wadamo kale oo dhowr ah. Waxaa sidoo kale qoraal uu ka soo baxay xafiiska ergeygaasi khaaska ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu xusay in ku dhowaad 800,000 oo qaxooti Soomaaliya ay ku sugan yihiin dalka amaba dalalka geeska Afrika, inkastoo ay sanadihii dambe hoos u dhacday tirada sababo la xiriira
xiriirka horumarka Soomaaliya ay ka gaartay nabadda iyo ammaanka. Hay'adda qaxootiga u qaabilsan adduunka ee UNHCR ayaa la sheegay inay in ka badan 900 oo qaxooti ah oo Soomaali ku sugan yihiin gudaha dalka, isla markaana dhibaatooyin fara badan ay wajaheen, hase yeeshee hadda ay u muuqato in laga baxayo maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sameysay dadaallo ku aadan sidii dadkaasi dhibaatooyinka haasta looga saari lahaa. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli munaasabadan qaxootiga adduunka loo dabaaldegin lahaa ay ku soo aaday xilli dunida uu sii hala keenayo cudurka COVID-19. Marka la ismaqal wanaagsan duhur wanaagsan ayaa nabadan ka leenahay barnaamijka dunida waa dhacdooyinka dunida iyo maanta warbaahinta City ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la socotaan arrimaha Soomaaliya wixii ku soo korona waan eegi doonaa markaan aan aadno qodobada dibadda. Hindiya waxa ay wacad ku martay in abood military ay xadkeeda ku difaacanayso. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi waxa uu sheegay in waqtiga xilligan la joogo inay jiraan ciidamo shisheeye oo ku sugan xuduudda Hindiya ay la wadaagto gudaha dalkaasi Shiinaha. Dalka Shiinaha ayaa qasaaraha ka soo gaaray dagaal waa dagaalkii ciidamada Hindiya ay la galeen wax war ah kama aysan bixin, taasi oo keentay in labada dhinacba ay kala sheegtaan in xuduudda ay ku dagaalameen, isla markaana midba midka kale uu ku eedeynayo inuu dagaalkaasi isaga ka dambeeyay. Labada dal waxa ay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka oo labada dalba ay kala haystaan, kuwaasi oo midba midka kale uu ku eedeynayo in tallaabada uu qaadayo ay noqon doonto tallaabada koowaad ee uu ku baabi'inayo dalka uu isaga dagaalka kula jiro. Hindiya waxa ay sheegtay in labada dalba khasaare uu ka soo gaaray dagaalkii ku dhexmaray buuraleyda Galwaan ee ku taala Landakh markaasi ee dalkaasi Hindiya ka tirsan, sida uu shaaciyay Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi oo jimcihii shacabka dalkaasi Hindiya telefishinka kala hadlay. Waxa uu sheegay in ciidamada Hindiya inay mar buuxa u haystaan in ay xuduudooda ku difaacdaan abood military. Mr. Modi oo ka hadlay dagaalkii Isniintii ka dhacay waxa uu sheegay inay gudaha xuduudda Hindiya xoog shisheeye ay ku sugan yihiin dhulka ay Hindiya leedahayna aan la qabsan. Labada dal waxa ay sanadkii 1996 ay galeen heshiis xadka ay labada dalba ku ilaashanayaan, kaasi oo looga mamnuucay in hubka iyo waxyaabaha qarxaba lala soo galo. Wararku waxa ay intaasi ku dirayaan in dagaalka xadka ku dhexmaray ciidamada Hindiya iyo kuwa Shiinaha lagu dhaabacay ugu yaraan 76 askari oo Hindiya u dhashay. Warbaahintu waxa ay sheegtay in ciidamada labada dal ee Shiinaha iyo Hindiya ay dhulka buuraleyda ah dhibaatooyin ay isugu gaarsiiyeen, isla markaana meelaha ay ku dagaalameenna buuraley ay tahay, taasi oo lagu qiyaasay 4,800 oo mitir, halka ay ciidamada qaarna dagaalka marka uu dhacayna wabiga Galwaan ay qarkiisa qaarkood ku dagaalameen, sida ay ku soo warramayaan mas-uuliyiinta labada dal. Waxaa jiray warbixinno sheegaya in qasaare uu soo gaaray ciidamada Shiinaha, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo. Saraakiisha militariga ee labada dal ayaa mar dambe kulmay iyagoo si weyn markaasi u doonayay in ay u dejiyaan xaaladda ee ka soo cusboonaatay xuduudda Shiinaha iyo Hindiya. Ciidamada Hindiya ayaana sidaasi sheegay, iyaga oo ku andacooday in markaasi ay doonayaan in ay dhexdhexaadiyaan labada ciidan ee Hindiya iyo Shiinaha ee ku dagaalamay xuduudda labada dal. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka dhacdooyinka dunida iyo maanta warbaahinta City ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Online-ka ayaa si toos ah noogala socotaan isla wararka dibadda ayaan ku gudi jirnaaye. Trump waa madaxweynaha dalka Mareykanka, iyo shabakada Twitter-ka ayaa mar kale fooda isdaray. Twitter-ka ayaa muuqaal uu madaxweyne Trump bartiisa Twitter-ka ku baahiyay markii hore waa mar sii horreysay ku tilmaantay in uu yahay xadgudub, kaasi oo xadgudub ku ah warbaahinta. Muuqaalka ayaa muujinaya ilmo yaryar oo madow ah oo markaasi ka cararaya ilmo caddaan ah xilli ay wada ciyaarayeen. Muuqaalkaas ayaa si been abuur ah looga saaray amaba si markaasi been abuur aan iraadi looga saaray astaamaha telefishinka CNN. Qoraal muuqaalkaasi la raaciyey ayaa waxa uu u qornaa sidatan: ilmo socod barad ah oo ka cararaya ilmo cunsuri ah oo ka hor inta CNN muuqaalkaasi
uusan sheegin in uu yahay mid been abuura. Twitterka oo digniin culus u diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump muuqaalka been abuurka ah uu bartiisa Twitterka ku baahiyay ayaa muujinaya in uu dagaal hor leh ka dhex bilaabay labada dhinac ee dadka madowga ah iyo cadaanka. Bishii May, Twitterka ayaa qarisay fariin oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump bartiisa Twitterka soo dhigay, inkasta oo bogaasi si kumeel gaar ah loo xiray. Haddana dadka akhristayaasha ah waxa ay sheegeen inaysan arkin warbixinada la sheegayo in Donald Trump uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxweyne Trump ayaa talaabada ay Twitterka qaaday jawaab uga dhigay, wuxuu u amray amaba amar ku bixiyay in la diyaariyo sharci xadeenaya baraha bulshada looga hortago waxyaabaha been abuurka ah ee ay sheegayaan in madaxdana looga celinayo. Digniinta culus ee Twitterka uu u jeediyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa marsii horeysay waxaa la xusay in xorriyadda saxaafadda uu ku xadgudbay. Arintan ayaana ku soo beegantay xilli dalka Mareykanka ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dilka nin madow ahaa oo loo geystay, kaasi uu u geystay taliska booliska amaba ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee ku sugan gudaha dalkaasi Mareykanka. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka dhacdooyinka dunida ee warbaahinta City ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan isla soo gaarinaya saaxiibayaal, waxaan idinka raali gelinayaa qodobo qaar oo aan idiin soo gudbiyey oo aan ka gaari weynayaa qiyaarta online-ka nagala socda. Guud ahaan waan idin mahadcelinayaa kuwa naga dhageysanaya, iyagana sidaas oo kale anigoo Cumar Yuusuf Maxamed ayaa barnaamijka idin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay saaxiibka idaacaddanka farsamada ayuu ka qaabeynayay. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan, kiise xiga maalinta xigta, nabadgelyo.